lagaaga baaqaya fartuun balbalar si balar soo balar waa kan uu ku raba waa citizen almania hadda marka kale idin ku sheego waa citizen germania yaa waa landeeraha yurub sharciigiisa buu haysta balbalar si balar wuxuu min kale kaaga kuugu baaqaya in ayna maskaxda ka okay waad mahadsan tahay faisal een fartuun balbalarka wax jeclaaday inuu yero jooga berbera wax jeclaaday inuu jooga een burco hargeysa waxay u soo bandhigay jacaylka in nabi caadahay jacaylkuna waa bal oo waa ogtahay een fartuun balbalarka adigu hadii aad yurub degan tahay oo aad keenaysid fartuun balbalarka ma la xiriirtay contact ma la sameysay hello ma tiri ilaa waa fanaanada la holin waayay hadana waxay ku socotaa hargeysa oo waxay rabtaa inay show ku dhigato anigu waa taan yaabay showga fartuun balbalarka hargeysa ka dhigayso fartuun balbalaray walaal ma dadka maxaabiistaad u dhigaysa ma dadka maxaabiistaad u dhigaysa ma dadka xiriiran baad u dhigaysa ma dadka cilaad jidhka ku jira u dhigaysa halka lagaaga baaqaya fartuun balbalar si balar soo balar waa kan uu ku raba waa citizen almania hadda marka kale idin ku sheego waa citizen germania waa landeeraha yurub sharciigiisa buu haysta balbalar si balar wuxuu min kale kaaga kuugu baaqaya in ayna maskaxda ka waalin ku abuyuusin een inamada yaryar ee kugu ciyaaraya kolba dameer ku saaraya kolba meel ka tuurayana waad ka raysanaysa walaalkeen ka soo jawaab baaqiisa walaalkeen faisal abdi alla umay magac miskiin kama aha haddii ta nolosha iyo waayo farbadan aad la wadaagto fartuun balbalaarku haddii ilaahay idiin suurto geliyo inaad ceesho dhex noqotaan adigu ma fartuun balbalaarka agteeda istaag baabs leedahay igu qaba iyo shafka isaar iyo wixii baad la qaadis leedahay oo adigu fankaad rabtaa mise adigu fankaba fartuun balbalaar waad ka fiirisiin hadday qaaradan yurub kuugu timaado qaaradda yurub hadday timaado fartuun balbalaar kama shaqaynayso igu qaba iyo iga qabadan ay ka sheekeynayaan way joogaysaa mar uu noqonaysa gurigeeda fadhiya reer bay dhaqaysaa dabeer dambe ma fuulaysa mafu istiisan bay qaadanaysaa xasan majaas dambe dib ma kaxaynayo ma arkaysa waxaas oo dhan xasan majaas ma dhowaanayo 20 jir baa kugu qoran inaad ka yartahay bay anaga ila tahay oo balbal warbay ka yartahay ma kama yara anu 20 jir baa ku qiyaasayay kol waxaad u xasan masaaj ka aqli bay uu kulba dambe dambe eryayo waa 20 jir fanaanadii macaan baxday haddaba walaalkeen soomaaliyeed weeyi waa inaad baaqi ka soo jawaabtaa inama yaryari waxba kuuma hayaan waxba ma sheegayaan kuwa horaasin kale ahaa hays odhan waan ogahay balbalaar sii ballaar waxaad ku dabeeqayan doontaa walaalkeen fanaankeenna farnoodeeye mursal falladegan la yiraabaad ku dayan doontaa waan ogahay waa singal weynaaday heesihiisuna nuxurbay leeyihiin laakiin waa singal isku qaxan qaaday laakiin hays odhan oo haniya jabin guursan maysa haddaad yurub tagtid raggaasaa kuu baaqaya waa citizen almania waa faisal cabdi alla umay waa timi hindiila dhalay nimcadaasaan kuu haynaa habeen walba waad cashayn.